madaxweynaha jubbaland axmed maxamed islaam axmedoobe ayaa ka digay in xaalad bini-aadinimo ay ka dhashaan abaaro ku dhuftay deegaano ka tirsan maamulkaasi uberiaadn aberi aya warkan inoosoo diramadaxweynaha dowlad goboleedka jubbaland mudane axmed maxamed islaam ayaa sheegay in abaaro iyo xanuuno aan la garanayni oo ka jira qeybo kamid ah deegaanada jubbaland ay dhibaato ba-an <damnosapan> ku hayaan xoolo dhaqatada iyo beeralayda qeybo badan oo kamid ah deegaanadaasi taasi oo qatar ku ah nolosha dad badan oo ka mid ah bulshada deegaanka madaxweynaha ayaa tilmaamay in abaaraha ka jira qeybo kamid ah deegaanada jubbaland ay yihiin kuwo u baahan gurmad caalami ah iyo gargaar deg, deg deg ah oo e ay helaan dadka tabaalleysan madaxweynaha ayaa ugu baaqay dhammaan hay-adaha gargaarka iyo cid walba oo taageero ka geysan karta dhibaatada taagan inay tahay hadda xilligii ugu habboonaa ee gurmad deg deg ah loo baahan yahay ugu dambeyntii madaxweynaha ayaa sheegay in wasaaradda gargaarka imaareynta masiibooyinka ey wato dadaallo wax looga qabanayo xaaladaha hadda taagan islamarkaasna qiimeynta ilaa hadda ay sameysay ee muujineysa in loo baahan yahay gaargaar caalami ah oo wax looga qabanayo saameynta abaaraha jira ay geysanayaan waa beri aad a bere somali kebal magaalada kismaayo